wararka qaar sidaan ku helnay ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay, 5 kalena way ku dhaawacmeen kadib qarax xoogan oo ka dhacay isgooyska Ceelqalow. Waa halka iga dambeysa qaraxan ayaa lagu sheegay inuu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, waxaana dadkii waxyeelada ay soo gaartay la geeyay isbitaalada ku yaalla magaalada caasimadda Muqdisho. Wili halkan waxaa ku sugan gawaarida gurmadka degdeg ah ee ambalaasta. Laamaha amniga qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaaba durbadii goobta ay wax ka dhicin soo gaaray. Dadka markaasi waxyeelada qaraxan ka soo gaartay ayaa isugu jira kuwa saarna mooto bajaajyada iyo gaadiidka kala duwan ee isticmaala waddadan dheer, iyo sidoo kale bulsho markaasi fadhiisay hareeraha laamiga iyo kuwa waddada isticmaalayay. 17 degmo ee gobolka Banaadir ayaa qaraxan xooggiisa laga maqlay, iyadoo sidoo kale wili baaritaano ay ku socdaan halka ay wax ka dhaceen oo ciidamada dambi baarista CID-da ayaa ku sugan halkan. Goobta wili warbaahinta looma fasixin inay si rasmi ah wax ugu duubtaan, laakiin waxaa jira burbur ku aadan ee goobaha hareeraha ganacsi ee ku yaala laamigan, iyo sidoo kale gawaari waddada maraysay iyo mooto bajaajyo. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, Raadiyo ITV-ga Dalsan, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.